بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين أقصون هاي إن ما تا حكومة أي كل فتي قيل دان أي شيء إن لما دكيني لحد قبل سمالان كنوا لامي إن سوف صار سب يلا أن معلول يكاجو. وحين أقول هاي إتي مجارا كنوا لينا إن هلين أما أي هلكيين سحر برر بحسن ونرشي إلى عكس تسامي يدو حاسود من أي تنام بوحي إنه هذا ناس أجنهي أو أنت هسيدر إن دم رصاص كي قرن كان لها أي كل عين شيء بذا جارة لونا استعماري صفات قلدا دم أن تدنا إن نقدر وحلو موسيقي أو شخصيات كوباني أي قاتلين كتكلف عليه وحي أنا أنت هسيدر أو تاك هسيدرن إن حسب كان كل مية تضبطي صندوق ذي خرا يصندت كان هذا شو جبه أي ذلك أوجليين ماذا حشيسي ووين أوري سومالا قادي كين يجدوا ضلال عن دمية أقانسي كوه يستلك شيء يدو أن نقولي إنه مهلين أقانسي عالمية واحد تاسي كان تي إن خيرات كيني إنه جو توبنا اللي نقدر المعمولة حيابه إنه حسي كرنو حكمي دا حشيس كان يملق الله إمارات كان waxaynu siinay saligeenii in groonkiin caalamiga ah ee diyaaradaha bergaraa iyagu halkaas ka sameystay salig military haba yaraatay waxay ku bedelaneena aanay jirin sidoo kale waxay si toos ah ula wareegeen dakadii aynu qarankan ka ilaashineynay ee bergaraa waxyaabaha ajeebka aan xusi karno waxa kamida ee bergara corner wadada u dhaxaysa oo jaalay ilaa bergaraa in labada heshiisba ay ku jirtay ilaa hadda aanay fulin وحين أبنا هاي مشاريع في رمضان أو كحيرنا أو الشيس كل جم من مريي أو هاي إنسو مالا لوفلي إنا لفلي وحكم إذا عافمات كا وحكم إذا بيها وحكم إذا وح براش هذا وحاسي أول وح حلقة قوت مجرته وحين أركي إن سنين تي إن بالبراد إي بي ولا أفرع على كفرتي من هاي وحين اللي نوش جاي إنت هسه وحيا حيا وحيا بكسي نوي أما كبر العالم ذلك أنا مشارك إن هاي جبوتي وحكوي الله سلقي بدنا وملتري hadeen salaad soo qaadanay ka mareekanka iyo ka ay ku leeyahay China sanadkii waxa laga qaada ka China $100 million halka ka mareekanka laga qaada $360 million lacagahaas waxa ino dhis lahayn barbara cold node iyo wax ka badan ba se waxa inu ku bedelanay lama garanayo in hadii lahayd bil kale yahay saligaasi military ee imaraad ku qaatay dawladda waxa ku beenoobay waxyaabo badan waxa kamida passport-ka lahayn imaraadka waa lagu tagay waxa dhacday in aanaynu isbahaysigii uu hoggaaminayay Saudi ay raacnay wax ay dhaafsiisanay haba yaraatay aanay jirin taasina waxay keentay in aynu inagu wixiinu ay noqdaan wax shakhsiyaad gaar ah ay qaataan wax miisaaniyada laga waayay oo la yiri waa la sii qadintay lacagtii kirada ahaa ee uu ku kireystay marsada barbari si cadba umada loo soo hor istaagay oo la yiri lacagta waanu qadarinay waxayna imika soo baxday oo jira in la bixiyo mashaariic aan gudida qandaraasada marin si saxna aan loogu tartamin oo shirkada gaara iyo dad gaara lagu dhaasujinayo sida qalabkan kontiinerada baaraya oo kale oo dadkii dawladda kulmiye soo dhisay ee ganacsatada ahaa maanta loo siinayo abaal cilmi taasina qaranka ma qabato markaynu eegno dhibaatooyinka iyo duruufaha maanta taagan ee siyaasiga shacabka reer Soomaaliya waxay u baahan yihiin in la yimaadaan kacdoon bulsho way way dhaaftay xilligi arintan laga hadli laha ama maxay toolay kelmado laga oran laha way waxaan u baahanahay isla xisaabtan dhaba waxyaabahan ka dhaxalay xukuumad iyo xisbiga kulmiye waxa kala kamida in dadkii la qaybiyay oo hab qabil iyo loo kala fadhiyo iyadoo looga faa'iideysanayo sidii loo maali laha resource-ka ama khayraadka uu dalka leeyahay waxaad arkaysaa tafaraaruq baahsan ee maanta inagu jira inuu yahay mid dhinac kasta saameeyay waxyaabaha soo dhamina waxay keenay ama ku imanaya waxa weeyaan inin waa maamul xumo waxyaabaha ajiibka halka amantaan ka sheegayna waxa kamida in aan wali la dhisin lana bilaabin dakadii barbara ee 400 mitir ahayd dakada hadda inoo dhisin waa 700 mitir 300 ruushka inoo dhisin 300 mareykanka inoo dhisin أفر بقول لك تكيل ولا نسي سنة كوكبات بوها هذه اللي بلاي وين هشيس كبرى تاسمي سورة جري ما أنتنا وح كصونا سعد مثلا صدق حاجة فوي لصو استعمالي أو بالي أو داري على نوكل اللي دكت بالغ نسي قلب كنا ما هينو
ma hayno timelinekii rasmiga ahaa ee lagu bilaabi lahaa iyo kii uu ku dhammaan lahaa midna. sidaas oo ay tahay waxaa halkaa yaalla waa khiyaamo qaran. waxa iyaduna aan cadayn meetin biirsankii Itoobiya la siiyey, ma sii jiri doonaa, ma sii shaqayn doonaa, mise waxay ahayd un barkaga kac. waxyaabahaasoo dhammi waa wax madmadow geliyey tacaamulka inaga dhexeeya innagii Imaaraadka. maadaama maanta saddex sannadood laga joogo, waxaynu u baahannahay in dib u eegis rasmiya lagu sameeyo heshiiska ay Soomaaliland la gashay Imaaraadka. waayo wax kasta oo dhanka Imaaraadka ku xidhna heshiiskaasi way ka dhammaadeen. se wixii ku xidhnaa dhanka Soomaaliland weli waa qabi oo kamay dhammaan. tusaale ahaan madaarka berberi waa dhammaystirmay. wax allaaliya wixii innaga inagaga xidhnaa xaggeennuna wax ka dhammaystirmay ma jirto. sidaasi markay tahay, maanta waxaa loo baahan yahay xilligii shacabku la xisaabtami lahaayeen xukuumadahan kulmiyey ee dalkiisa ka dambeeyey. maxaa maanta laga sugayaa markii dowladdu intayna soo horsaagtay ay leedahay 1.5 million dadkiina kamida baa gaajo u dhimanaya, iyadoo aan lahayn 5 million ka dalaga qaaday halkay martay, iyadoo musuqmaasuq 80 million dollar jiro, iyadoo lacag kaba oo dowladda Imaaraadku inayso 5 million aan la garanay meel ay ku caddahay, waxaasoo dhaqaalihii bal maanta yaa sheegi karaa meel ay ku cad yihiin oo la odhan karo halkaasay galeen ama halkaasay ka muuqdeen. waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob dartood. maanta waxaan u baahanahay inaan abuurno kacdoon dadweyne, waanan abuuri doonaa xisbi ahaan, ummaduna iyadaa dareenkooda iyo damiirkooda ku cid doonaayo way la xisaabtami doonaa xukuumadda. kow, musuqmaasuqan baa ahay ee la sheegay, hadday tahay lacagta miisaaniyadda ka maqnay DP World, hadday tahay 80 million, aan meel laba ku caday, laba kala qaybsanaanta bulsho, saddex heshiisadan Imaaraadka aynu la galnay ee wax allaaliya wax inooga fulay aanay jirin. arrimahaasi dartood in la xisaabtamaa waa daruuri. waxaan shacabka reer Soomaaliland soo jeedinayaa kuna dhiirigelinaynaa inay dowladda si dhab ah ula xisaabtamaan. waayo wasiiradii xukuumadda ka tirsanay intii hor yimaadeen ayay si cad u yidhaahdeen lacagahaasi miisaaniyadda kuma jiraan. waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee ilaa hadda ina hor yaalla lacag 80 million baarlamaankii ummaddani matelaysay ay dooratay iyo wasaaraddii inoo qaabilsan dhaqaaluhu intay sheegeen u dayna hortooda lagu kala qaatay ilaa maanta aan meel ku cadayn. waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah aynu maanta u baahanay inaan la xisaabtano waxa maanta inoo hor yaalla maxaa loogu talagalay dadkan reer guuraaga la yidhi gaaja ahay soo barakacayaan. waxaasoo dhammi waa wax u baahan in maanta dib eegu sugto, waayo dowladuhu iyagaa ka mas-uula daryeelka ummadda. taa beddelkeeda waxaad moodaa xukuumaddu inay ku foogan tahay xarig iyo caburin iyo cagajugleyn ay ku hayso dadkii muwaadiniinta, wadarkiisan joornaalkii Fore, wadarkiisan Aboon Cabdiraxmaan Abees, wadarkiisan yaryarkii Derbi Jiifka, waxaasaynu ka shaqaynaynaa. laakiin ma arkayno cid ku mashquulsan dowladnimada iyo horumarkeeda. adduunyadana wax lagu mashquulaa waa dowladnimo iyo horumarkeeda.